afar iyo labaatankii bishan juun waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay Botswana, shirkaas oo loo qabtay dowladaha Afrikaanka ah, dowladaha Afrikaanka ciidamadooda dhulka, oo maxaan ku raadaa dowlado badan ay ka soo wada qayb galeen, ayna sponsor garaysay oo waday dowladda Mareykanka. Shirkaas muhiimadiisu wuxuu ahaa in ciidamada Afrika ee wadamada Afrika ay isku xil saaraan sidii security-ga nabadgelyada wadamadooda ay iskaga saari lahaayeen iyo sidii ayaga laftigoodu ay isku kaashan lahaayeen oo xiriir saaxiibtinimo iyo cooperation ay wada yeelan lahaayeen. Shirkaasi runtii ciidankeenna si gaar ah buu muhiimad ugu lahaa. Waa mare wax aad iyo aad looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoog darsan uu qabtay oo aad iyo aad loogu soo jeediyey dowladaha ka qayb gala ee ciidankeenna taakuleeya oo dhammaantood ay ka hadleen. Aad iyo aad bayna u ammaaneen howlgallada ciidankeenna uu wado, kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda ku jirana aad baa loo ammaanay. Runtii raalli baa laga noqday, waxayna noqotay miisaal in laga dhigto wadamada probleemyada haysto sideen oo kale ah oo dhibta noocaan ku jirno oo kale ku jiro, sidii Soomaaliya ay rabto inay uga baxdo, inaan miisaal u noqonay bay markhaati ka noqotay. Aad iyo aad baa nool kugu ammaanay. Waxaa la yidhi saasoo kale rabaa kuwa kalena waxaa lagu booriyay inay ku daydaan. Shirkaas intuu socday waxaan chance u helay ama u helay qayb inaan la qaybsado saraakiil badan oo dhiggayga ah, taliyaasha ciidamada ah, taliyaha ciidamada dhulka ah, inaan la qaybsado fikradeeda, isdhaafsano fikradooda, aan wada xaajoonno, aan wada la hadalno, aan isdhaafsano fikrad, khibrad iyo waayo-aragnimo, sidii qolo walba fikrad ay hayso isku dhaafsan lahayd, isku weydaarsan lahayd. Waxaa kaloo si gaara aan ula hadlay oon time dheer ka wada hadalnay dowladda Mareykanka ciidamadeeda sponsor gareeyay iyagu gobolada Africom iyo USARAF kuwa la yiraahdo oo khaasaan ciidanka dhulka taakuleeya labadaas qolo, oo ayagana aan u jeediyey fikradaha ciidankeenna iyo qaabka aan rabno inaan ku gudano waajibaadkay iyo qaabka aan rabno ayagu inay noo taakuleeyaan, oo waxyaalaha aan isleenahay waa baahi gaar aad u qabtaan sidii nalakaga taakuleyn lahaa. Waxaana aad iyo aad maan ugu soo jeedinayaa khaas ahaan dowladda Mareykanka runtii sida quruxda badan ama ammaanta mudan oo ay ficiladii iyo wixii aan sameynay ay ugu turjumeen ayna ugu sheegeen adduunweynaha dowladda Soomaaliya siday waajibkeeda uga soo baxayso iyo gaar ahaan ciidankeedu ugu soo u gudanay waajibaadkiisii oo miisaalna lakaga dhigay. Aad baan mahad ugu celinayaa Mareykanka. Waxaan aaminsanahay mahaddaas laiskama kaayasiinay, waa la muuqanay, waa u qalanay ciidanka iyagana ammaan buu ka keenay howlgalladii, abaabulkii iyo isku xirkii iyo tirakoobkii iyo howlihii badnaa ee dowladdu qabatay ee ciidanka lagu sameeyey oo badankooda miisaal noqday sida loogu baahan yahay in laiskugu xiro oo ciidanku waajibaadkiisu u gudto. Waxaan si gaara waqti badan ugu wada hadalnay ciidamada Mareykanka, ninka u qaabilsan khaasaan ciidanka dhulka, taliskiisa, taliska asaga iyo taliskiisa General Cooper. Aad buu uga wada hadalnay danab iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo sidii awooddeeda kor loogu qaadi lahaa ama ha noqoto awoodda baawarka ama fire power waxa la yiraahdo dabkeeda ha noqoto ama mobility-geeda ha noqoto ama communication-keeda ha noqoto. Waxaan usoo jeediyey qodobo badan oo aanu leeyahay lahaa way u baahan tahay danab in la marsiiyo kor loogu qaado si awooddeeda ay loo xoojiyo. Aad iyo aad bayna ila qaateen, waxayna aad iyo aad igu ballan qaadeen in ay ka dhabaynhayaan, ayna siinahayaan awooddaas ciidankeennu uu baahan yahay, khaasaan ciidanka danab. Waxaa kaloo iyadana aad looga wada hadlay sidii ciidamada operation-ka markaas aan ku jirin ee la rabo inay meeshii operation laga sameeyey ay la wareegaan xilkaas, sida ayagana loo qalabayn lahaa oo wax u baahan yihiin loo siin lahaa, khaas ahaan siday meesha markii operationka ciidamadii operationka fulay ay ka tagaan ee ayagu ay ku haraan qaabkay isku daafici lahaayeen, qaabkay u taakuleyn lahaayeen ciidanka, iyo qaabkay ay wada shaqeyn ula yeeli lahaayeen local police-ka la rabo inay hadhowti markii dambe ay gacanta ku dhigto. Ayagana aad baan iskula garanay, wax weyn bay u dareenseen, waana qaabka ugu weyn ee aan isleenahay waxqabadka iyo hawsha hadda socota wax weyn baa laga qaban karaa. Marka taasna waa isla garanay. Waxaan aad iyo aad iyadana sidoo kale ula xiriirnay
waddankii hosting nation-ka ee Botswana oo maxaa ku jira madaxdoodii iyo ayaguba nala qaatay kamid ahaa ciidamadii ee ka qayb galay maxaa ku jira ee 37-ka 47-ka waddamadii dalkaanka ciidamada keenay kamid ahaayeen waxa la kulmay saraakiil waagaas timid Soomaaliya oo Soomaali timid ayagana waxaan ka codsanay iskuulaad aad u fiican bay qabaan tababaradaas ayaguna inay naga taakulayaan wixii mataqaanaa ee nolo tababari karo dhinaca tababarka ay naga taakulayaan iyagana aad iyo aad baan isku afgaranay aad iyo aad bay raalli ugu noqdeen diyaar bayn u ahaayeen inay mataqaanaa wixii tababar ee annaga isleenahay waad uga baahantiin ayna siiyaan waxaan isleeyahay marka rabaa in ciidanka xoog darso kula dardaarmo yacnii ammaantu ma iska timaado in lagu ammaano oo hadda mataqaanaa tira waa la ammaanay waa fariisanayaan wax ma tarto waxaa loo baahan yahay ammaanta iyo magaca iyo bannaanka aan ka muujinay keliya kuma filna ficil bay u baahan tahay inaan ficilkayga ka dhabannay u baahan tahay waajibaadkayga inaan gudannay u baahan tahay isxilqaan gaar ah oo aad iyo aad kii hore ka badan bay u baahan yihiin maxaa yeelay shalay haddii meel lagu ammaanay berri inaad meesha hoos ugu dhacdo adigana ceeb bay kugu tahay dalkan ceeb bay u noqonaysaa waxaan aad ugu ammaanayaa ciidankeenna waajibaadka saraakiisheenna waajibkooda dad gutay inay waxaan ku sii boorinayaa inay kor usii qaadaan oo sii kordhiyaan si aan mataqaanaa dhibaatadan ummadda Soomaaliya haysata aan uga dulqaadno waajib bay nagu tahay inaan fulino waxaan idinku dheerinayaan aad iyo aad idinkugu dhiirigelinayaa qof walbo idinka idinkama inuu xilqaan dheeri sameeyo sida aan iskaga ummadda Soomaaliyeed uga qaadno culaabta iyo dhibta hortaagan oo diidsan horumar iyo nabad in ummaddani gaarto.